xilli maalmihii ugu dambeeyay uu faraha ka sii baxay amaanka magaalada Muqdisho isla markaana weerarar lagu qaadayay xarumaha dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu dambeeyay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa waxa markaas sida lagu xaqiijin karaa amniga iyo sidoo kale sida shacabka ay ugu qaadan karaan amniga guud ee dalka suugudeeda ayaa waxa si toos ah uga hadlay xilliban ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya warsama jooda wa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya horeyna u soo noqday gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir mar uu la hadlay Star TV waxa uu shaca ka qaaday inaanay marka shacabka kaliya aanay sugi karin xaq amniga dalka isla markaana loo baahan yahay in xil weyn ay iska saarto dawladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay markaasi ay amniga xaqiijin karto hada warbaahintana waa mahad celinaya inta oo kalena soo dhaweynaya intay soo dhaweeyeen طبعا arrimaad wax iga weydiiseen oo amniga dhowr jeer oo horan waa ka hadalnay haddana aragtidan ka qabnaa wax weeye wax qabadka waxa laga rabaa dawladda dawladuna qorshooyin ay la imaanaysaa ay wax uga qabanayso qorshooyinkaasana lagu shaqeeyaa bulshada hadii laga rabo kaalmo iyo hadii dawladda ay hawsheeda iyadu taas u qabsanaysa iyadii arrimaha amniga ay adeegsanayso shaqada la haya intaba waxa weeye qorsho iyo program dawladdu iyadu soo bandhigto ayaa lagu shaqeeyaa marka hadii la yiraahdo mar walbaba dawladdu ay tiraa shacabku uu nala shaqeeyo marar badanna waa ka hadalnay war hadda shacabkii inuu idinla shaqeeyaa ma xuma horta marka ugu horeysa idinku barogaraan abaabulan oo la idinku la shaqeeyo oo qofuba qayb ku leedahay oo qaybta ay ka qabanayso iyo halka ay ka shaqeynayso iyo shaqada ay qabanayso iyo cidda ay hoos tagaysay cidda la gaarsiinayo cidda lagu xirayo in la yaqaan waa koow laba dadka isbeertiga ku loo tababaray oo ama dawlado hore soo tababareen ama dawladaanu ay sabanaaro iyo mataqaanaa abaabul ay ku abaabusho ku boro garaamiday ha ahaatee inay dadkii shaqada loo carbiyey loo tababaray ay ka shaqeeyaan ayaan mataqaanaa u arkaa ma ahan waxaan ka hadlaynaa iska hadale waxaan rabnaa danta dawladda oo ah inay dawladda hoosheeda ku guuleysato waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Banaadir intaba inuu dhibku ka dhamaado oo dawladdu ay gaarsiido meel fiican oo dawladdu ay dhaxasho dawladdii ay dhaxasho dawladdaanu meeshii ay shalay geeyda meel ka fiican geyso midda ka dambaysa dabcan haddii dawladaha ka dambayn doona haddii hadda tanu inta ku guuleysato barnaamijyadeeda ku guuleysato ay waqtiga kala sii heshana haddii waa loo jugo waa wax macquula laakiin waxa ugu xun waxa weeye aniga wax qabanaan waxaan la gaarin raba warti aad joogtaad wax ka qabalada iyo mid dambe maxaad ku rabtaa waa inaad midaad joogta ka shaqeyso waa inaad si qaranimo u shaqeyso waa in dadka Soomaaliyeed isugu kaamid ahaado waa inaad dadka Soomaaliyeed aadan qolo iyo qabiil iyo qof aadan colaad ayan ayadu la imaanaadan u qabin sababta dadka Soomaali waxba ka dhexeeya mar haddii wax igala ka dhexeeyaan xaquuqda aan leeyahayna waa ka rabaa ummad ahaan u leeyahay wixii aan la imaado xumaanan haddana igu gaarto ilaahayna ma saarin qof wixii geysato qof kale qabiil ahaana in la diido Soomaali oo maalin walba qolo la riixo wax fiican maahan qabiil in la riixa aan ka soo horjeednaa qabiil in la riixaan fiicnayn qabiil in gaar loo eedeeyaan fiicnayn qabiil wax wada diidanuna ma jiro qabiil wax wada ogoluna ma jiro qof waa diidi karta qaabka wax u socdaan dad waa diidi karaa oo waa la xumaan karta haddii bulshada ay u sheegto iyo hay-adaha dawladda loo sheego mataqaanaa dawladdii hay-adii fulintii madaxdii sare haddii dhibka jiro loo sheego la yiraahdo war dhibkaana dalka ka jira waxa laga qabto ayaga go'aankii leh ciddii dhibka inay wax ka qabato la rabaa iyaga kala xisaabtami kara kastaba tee dhowaanayay ahayd markii weeraray sixiga gudaha magaalada tan caasimadda ee Muqdisho ay ka dhaceen iyadoo weerar uu korsi horeysa ka dhacay maka al-mukarrama wadada dheer ee aada iyo sidoo kale guryaha halka ku yeelay ka oo socday
إلا يا أفر إلا باتنسع وحان حسيد مضان إن أوكيست قساري سوكو جرد مشاية داوع كما سووريغان ما المقرى قدوه ذا وحاوار الكلا وكدعي إسل قدوها مغالا ذا مقدشة كاسي وها قرحي اسمي دامينا وحان سيدو كلا حسيد مضان إن وار الحيوغ اللوغو قاضي وزارد شقذي شقالها أو كابيغا كوايسو وزارد دهو لها قود يسيدو كلا حرونت التلسك إذن كبوليسك الصوماليا قارها لين عطاو برضا iyadoona weerarkaasi uu noqday weerar ay ku geeriyoodeen mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya inkastoo taasi dadku ay inta badan markaasii ku macneeyeen in uu faraha ka sii baxay amniga guud ee magaalada Muqdisho walaw mudanayaasha baarlamaanka qaar kood ay qabaan in amniga lagu xaqiijin karo isgarabsi iyo sidoo kale wadahadal Ibrahim Sheikh Hussein Star TV Muqdisho